haweeniy lixyii konton jir ah oo ku nool koonfurta shiinaha ayaa dhimatay kadib markii laga helay hargabka ee fiyaanka kaasoo calaamada waa dhimashadii ugu horeysay ee nooca hargabka shimbraha siday xaqiijisay hay-adda caafimaadka adduunka ee w h o h tri n aid u yahay mid ka mida noocyada ugu badan ee laga helo noocyada hargabka ee shimbraha laguna arag bini'aadamka ka hor intaaanay soo bixin laba xaaladood bilihii abriil iyo mey ee sannadkii hore war qoraal ah oo ay hay-adda caafimaadka adduunka ee w h o soo saartay ayay ku sheegtay in haweenaydan oo hore u lahaan jirtay xaalado caafimaad oo uu ka mid yahay kansarka la dhigay cisbitaal iyada oo qabta xanuunka ofwureenka daran kadib markii ay xanuunsatay bishii febaruari waxayna dhimatay bishii hore kiiskan waxaa lagu ogaaday habka ilaalinta caabuqa bini'aadamka ee neef mareenka Mejiran, kies, o, so, sare, ma jiraan dad xidhi dhowla leh kiis oo soo saaray caabuq ama calaamado jira wakhtigan warbixinta ay soo saartay hay-adda caafimaadka adduunka dhammaan saddexda qof ee uu ku dhacay h ri n a ee shiinaha ayaa loo malaynayaa ha, in ay qaadeen fayraska suuqyada xoolaha nool hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan caafimaadka aduunka ayaa sheegtay in dowlada shiinuh ay sare u qaaday la socodka cudurkan si kastaba ha ahaatee sababto ah dabeecadaha joogtada ee fayrasyada hargabka w h o waxa ay sii wadaysaa in ay xoogga saarto muhiimada ilaalinta caalamiga si loo ogaado isbedelada kiisaska la xidhiidha hargabka shimbiraha fayraska h n wuu ku khatar yaryahay shimbiraha duurjoogtahayo digaagga gudaha labadaba marka loo eego h n waxaana <laughs> la ogaaday inuu wareegaya tan iyo labada kun iyo labadii kadib markii ugu horeysay ee uu soo baxay fayraskani xamse xayd wararka lantaafka soomaaliga ee c b e t v